Hillbrace oo ah shirkad u heelan in ay abuurto kacado aqooneed oo hodmiya maskaxda iyo maktabadaha Soomaalidu waxay ugu bishaareenaysaa akhristayaasha Soomaaliyeed in ay u soo kordhisay adeeg cusub oo magaciisu yahay Hill Podcast. Adeeggan oo ah mid dhegaysi ah, ujeedada koowaad ee ay Hillbrace u abuurtay waa in dadka aan haysan waqti ku filan oo ay wax ku akhriyaan loo helo jid kale oo ay ku heli karaan murtida ku qoran buugaagta ay soo saartay Hillbrace. Jidka kale oo ah mid dhegaysi ah, haddaba Hillbrace waxay kol kale idinku bishaareynaysaa inay bilowday hormadii koowaad ee adeeggan. Hormadani oo ku caanbaxday tacnaha sheeko gaaban waa mid ka kooban 10 sheeko oo gaagaaban oo fariimo bulsheed oo waxtar leh xambaarsan. Sheekooyinkani waxay u badan yihiin qaar afaf qalaad laga soo turjumay oo nuxurka ay xambaarsan yihiin uu isugu jiro fikir, waxsheeg iyo waayo aragnimo. Waad ogsoon tahay in aan kaa cabsanayo, sidaa daraaddeed ayaad ii dulaysanaysaa Soomaa? Ayaan ku yiri axadkii aniga oo aan qarin karin weydiinta liidata ee soo bandhigaysa. Sida aanan u qarin karin ee ay wadnahayga iga mudan tahay sida irbadda oo kale. Ima warcelin, waxaase aan dareemay in uusan ii dulaysan oo waxa aan samaynayo iga maadsanayn. Dheelmintaydi waxaa ka dambeeyey ujeed qarsoon oo cid aan aniga ahayn macna u sameynin. Taas bay keenaysay cabsidii haysay inay igu sii badato. Aniga iyo axadkiiba cabaar ayaanu aamus doorbidnay. Waxaanu ku sii libidhnay fakaaga oo ah mugdi aan hore loo arag. Waxay ishaydu ku fogaatay halkay kaarki jirtay xidigaha ay taqaanay. Dubaaqa ayaan ka garanayay inay jirto meel fagaaga ka mid ah oo xidigaha jooga ilayskoodu inagu soo gaadhayo wax ka badan 1,000 ama malaayiin sano. Hayay waa suure in aanu fagaaga ku libinay ilaa xadka. Si lama filaan ah ayuu kashayda ugu dhashay dareen xerubalanimo ah. Kolkaas baan arkay cadceedii dhaladka ahayd ee dhulkeenna inaysan iyadii ahayn baa laga yaaba. Maxaa yeelay waxaan ogahay inaan qorraxdiinnii kasoo fogaaday. Haddiise xitaa aysan ahayn waa qorrax aan teennii laga garan. Si kastaba isugu eegin oo ma kala sooci kartid. Islamarkaas baa dareen xeel dheer oo lahaasho igu beeray igu dhashay. Dareenka isiiyey inaan dareenka lahaanshiyaha iyo haybta laabtayda si xooggan uga dareemo oo uu sida ubax aniga iga dhex baxo. Waa marka keliya ah ee aan nolol dareemay intii la ii xabaalay kadib. Waxaan kor ugu qayliyay tani haddii ay tahay qoraxdii aan aqaanay meeyi dhulkiinii. Axadkii weylinay waxa uu farta iigu fiiqay xidig mugdiga dhexdiisa sidii jawharada oo kale uga dhalaalaya. Dhinacii uu xidigu naga xigay ayaanu u soo daadegnay. Haddii kani yahay dhulkii, ma yahay dhulkeennii oo kale? Ma yahay mid tabtiisa oo kale quus ah? Ma yahay mid ooman sidiisa oo kale? Ma yahay mid guriyo sama ah keena oo kale? Ma yahay mid dhallaankiisa jeclaada xitaa kuwiisa sida daran ugu madaxdayga? Sidaas ayaan codsaray isugu weydiiyey anigoo la xumadaysan. Hilow iyo xiise daran oo ii haya dhulkii aan dadkiisa ahaa ee aan kasoo hayaamay. Waxa iyana lay hor keenay inanta yareed ee tabaalaysnayd. Waxay ahaataba way tegi doontaa, ayuu iigu jawaabay weelkaygii isagoo hadalkiisa murugo laga dareemayo. Waxaan aad ugu dhowaanay malowgii oo aniga oo jeedaalinaya ayay baaxadiisu sii weynaanaysay. Heer aan ku soo dhowaaday hal mar buu hadana dareen xamaasadaysan oo barakaysan ku dhashay laabtayda. Waxaan isweydiiyey sidee bay tan oo kale u dhici kartaa, ilaa intee bay sidan oo kale ka dhici kartaa fakaaga? Waan jeclaa, haa waan jeclaan lahaa dhulkii aan kasoo socdaalay, dhulkii uu dhiiggaygu ku daatay markii aan istoogtay, wadnahaygii madaxaadka ee noloshayda galaaftay, balse weligay waan jeclaan doonaa
ودولكي هبين كانش توغنيان كسو فاروقي عنو قاضي كالقاعي الهورلي و آدي حانوچي مركا لابربر ديغو انتي هوري مي أحاد هالكن دولكي نعصب عذاب وحانوچي سا دولكي نو حبلوغ مچايل عذا إلا سبا عن ليسو حانوچيو و ليسو ديباتي يموي إسكدا إني حالدو سيدا تاي إيما ونقان جعيل آن سلع يسحاري اللي اسمارين سيدا سبان آنقونا ادوني عذاب حانوچي سا سيان اسي جعيل عذا akuye alamhan dooniyo oo manah inaan jilbaha dhulka dhigto oo dhunkada dhulka aan ka imi aniga oo yeyaa oo ilmada iga daruureysa ku qooyo waa dhulki aan markii horeba ka imi aniga oo aan dooni hadana meel aan isaga guudkiisa ahayn ku noolaan karin ahay halkan ayuu iga tagay aniga oo kaliye ah haahay kaliye cad oo madow ayuu bartaas iga dhaqaaqay aniga waan ogeyn sida fudud ee uu iiga tagay ayaan ka naxay waana sababta aanan ugu baraarugsanayn inaan dhul kale oo shisha joogo oo ay iminka fallaadhaha cadceediisu soo ganaysaa oo iftiin iyo kaah leh soo gaadhayaan waa dhul ay maalintiisu qabowdahay sida jannada oo kale marna waxa uuba iilamuu ee kacday jasiiradihii arkhaabiil ee ku yaalay Greega ama xeebihii u dhowaa aga wax kasta sidii ay dhulkeen ahaayeen ayay ila muuqdaan wax kasta oo aan dhulkeenii ku arki jirnay laakiinse waa dhul ay farxad iyo damaashad camireen falaaraha cadceeda oo biyaha badda ee saafiga ah ku dhacay oo midab cagaar ah oo dhalaalaya u yeelay ayaa xeebta si kalgacayl u beersalahaya dhir dhaadheer oo qurux badan isla markaana laamu ay baxeen sal iyo baar ayaa ubaxyada darabkii ku yaallo iyo caleemo qoyan igu salaamay waan u qushuucay oo ka helay codkii dabacsanaa ee kalgacaylku ku dheehnaa ee ay dhirtaasi igu bariidisay rays qoyan oo aad socodka ka dhowrayso iyo ubax dhammays ah ayaa udgoon igu soo dhaweeyey koox shimbir ah ayaa hawada sayminaya si cabsi la-aan ah oo inta ay ku soo degaan garbahayga ayay si farxad leh isula dhacayaan baalka oo codad kala jaad ah oo dhegtii maqasha jeclaanaysa iigu heesayaan aakhirkii waxaan arkay dadkii dhulkan barakeysan xeer u dhalanka ku ahaa oo aniga xaggayga u soo kala dheereynaya isla markaana inta ay hareereeyaan ee dhunkanayaan alla maxay qurux badan yihiin dadkani weligay indhama saarin basharka qurux badan ma sheegin dhallaankeennu marka ay sabiga yihiin waa dad indhahooda aad ka dheehanayso farxad iyo rayn rayn islamarkaana ay ka soo warwirayaan iftiin iyo ka foolkooda waxaa ka dhalaalaya murti iyo ogaal sarreeya waa dad gaadhay figta u sarreysay ee deganaanta iyo labxanaanta hadalkooda waxaa la xameeya farxad tasabiga oo kale ah qacdii hore ayaan wax walba ka fahmay oo warku dhafoorkooda ayuu ku yaalay haahay waan fahmay wax walba oh inlaynkani waa dhulkeenni waa dhulkeennu siduu ahaa ka hor intaan gaf lagu dul samayn waa jannadii ku noolaayeen dadkii bilaa dembiga ahaa waa dhul dabiya tacal wada janno ah ummadu weeye u muusoonaysa si farxad ku dheehan tahay labadooda gacmood ayay igu soo qabanayaan si ay laabta ii geliyaan oo dhabankayga hoogu ka muuqdo u dhunkadaan mid kasta oo iyaga ka mid ah mid kasta oo iyaga ka mid ah waxa uu dadaalayaa sidii aan martidiisa u noqon lahaa isagoo aan waxba martigayntiisa iga dhaafsanayn waxaad moodaysaa inay xoogaal u yihiin dhibtii aan soo maray waxaad moodaysaa inay yool ka dhiganayaan sida ay uga tiri lahaayeen dhafoorkayga hoogga iyo halaaga ka muuqda hahey waan u jeedaa in aad mar kale u qaadatay in aan ka sheekaynayo riyo hagaag adiga waxaan arkay riyo oo keliya ayay kula tahay laakiin aniga kalgacaylka iga galay dadka quruxda badan ee aan waxba galabsan waa mid ku raagay duunkayga hahey iminka lafteeda ayay iga muuqataa sidaan u jeclaaday haa waa dad aan arkay oo bartay isla markaana la dhaqmay hahey waxaan xaqiiqsaday isla aaminta inaan waxba u fahmin sida ay ahaayeen waxa ii soo baxday si kasta oo ogaalkooda u sarreeyey haddana aqoonteenna oo kale ma aysan lahayn taas waxay caddaysay ogaalkoodu inuu yahay mid leh
curin ka duwan gabi ahaan bakeena runtii waxay ahaayeen dad degan oo aan damac lahayn dad aan isku hawlin inay raadiyaan sida ugu fiican ee loo noolaado maadaama noloshoodu dhameystirnay ogaalkooduna waxa uu ahaa mid ka sareeya oo ka qoto dheer aqoonteena sababtoo ah aqoonteenu waxay ku raad joogtaa sida ay u ogaan lahayd nolosha wixii ku qarsoon ee la daahay balse iyagu waxay barteen siday u noolaan lahaayeen iyagoo aan aqoon u lahayn taas waan fahmay laakiin dabeecadooda waan fahmi kari waayey waxaan aad ula fajacay sida ay iyaga iyo dhirtu isu afgaranayaan heer daymada kalgacaylka leh ee ay isku jeedaalinayaan ay keentay inay igu adkaato in aan fahmo geedaha waxay ula xaasaawayaan sida qofka oo kale malaha kuma khaldani in aan dhaho waxay barteen afka ay dhirtu ku hadasho hahey waxay barteen afka dhirta isla markaana dhirta lafteedu waxay fahantay hadalkooda tabtaas bay dabeecadda ula falgaleen duurjoogta ayay u heshanayeen oo si nabad ah u wada noolaayeen inay nabad ku wada noolaadeen iska daa ee kalgacayl daba bay isku qaadeen sheekooyin xidigaha ku saabsan ayay iiga sheekeeyeen inkastoo aanan fahmin haddana waxaan hubaa inay xiriir fog oo sii ridan uu xidigaha kala dhexeeyey hahey iima suurtagelin inaan fahmo dadkaas haddana sidaas bay ii jeclaayeen waxay caddaatay in aanay igu ceebaysanayn fahan la-aantayda aniga ahaan wax war ah kama siin dhulkeenna laakiin dhulkooda waa dhunkaday waxa aana xaggooda ka arkay tixgelin iyo maamuus waxaa taa dheer in aanay igu dirqiyin inaan jeclaado taa beddelkeedana waxay i siiyeen wakhti aan ku jeclaan karo sababtoo ah iyaga ayaa ahaa dad ay laabtooda muxibadu biyo dhigtay dib igama aysan tirsan markii aan cabahooda dhunkanayay ee ay ilmadu dhabankayga horeysay hase yeeshee waxaan dareemayay jacaylka xaddaafka ah ee ay iigu beddelayaan taas waxaan isweydiiyey sidee bay u dhici kartaa inay xumeeyaan qof aniga oo kale ah maxaa looga waayey dhexdooda masayr iyo quuriwa toona waxaan iyana marar badan naftayda ku celiyey maxaa ii diiday inaan uga xog waramo xaalkeenna sidee bay u dhacday aniga oo beenaala faam badan ah in aanan uga sheekeen aqoontayda xitaa haddii aan jeclaaday runtii waxay ahaayeen dad u faraxsan oo u damaashaadaya sida dhallaanka waxay dhex lugayn jireen keymaha iyo dhirta iyagoo codad yaab leh heese macaan ku qaadaya waxay ahaayeen dad midhaha dhirta malabka shinnida iyo caanaha xoolaha ee ay jecel yihiin ku haqabeelay dad intooda taagta daran u naxariista oo tudhaalo u leh dad dhexdooda isjecel isla markaana jacayl ku ilmo dhala balse marna ima muqan nolosha waxaa bedeli doonta naxariis darro ay ku sifoobaan qof kasta oo ka mid ah taas oo ah isha ay kasoo burqadaan sharka iyo gardarada aadanuhu geysto